السلام عليكم أصحابتي إذا قالي أو قرح ضبطان سو دوا هذا سيتين ملفيعين هاي أصحابتي إذا ما أنتوا حايدين وذا فيديو يرى قابان إن شاء الله فيديو يسوك سابسان بس دي حافظة أنو جوه قريبيغا أبيت سوء سمي سنكرا وغانا مارمي كرا ميد بنان كلاغا كياني ما شاء الله وهو بالي إن شاء الله إنات كم مارمي دونتو إنات بنان كدلبت بيت سوء هذه هو هيلي كرا وحكستو قريبيغا كويال نكا سمي سنكرا سيفوضو نو سمي سنكرا إن شاء الله daawo shawaan insha Allah ila suud wanaagsan in hada waxaan sameyn doonaa insha Allah ee was isku sidii aan yaani wixii aan ka sameeyay ayaa idin la wadaagi doonaa ugu horeen horta waxa halkaan noogu jira yaanyo saxanka koobaad waa yaanyo waxa noogu jira yaanyadaas waxa ka sameysan tahay shiishid iyo yaanyo mirole oo kaliya een waa isku shiideysaa wana isku karinaysaa shiidoga marka karisa kadibna waad shiidan kartaa marka horena waad shiidan kartaa ee labaduba adiga saa jeceshahay een halkan waxaan noogu jiro saxankeena jiis aan noogu jiro een halkan waxaan noogu jiro basal iyo barbarooni iyo basal iyo barbarooni yaanyo een saxanka kalena waxaan noogu jiro chicken insha Allah halkan waxaan noogu jiro kabsar caleen intaana isla insha Allah u baahanahay kaliya wax kale ma baahnin ee pizzaena saana ayaan ku sameysan doonaa kan waxaan noo yaalo waa burkii oo pizzaha burkiisu uu sii diyaarsanay waa ka xumahay qaabkii loo qasay iyo sida uu ahaay idinma tuseynin insha Allah fiidiyowga dambe idinku tusin doonaa aduu ilaahay karaal noqdo laakiin hadda waxaan idin tusin doonaa inta yar tahay ee aan sameeyay awooday insha Allah isla socod wanaagsan waa kana pizzii waan kasoo saaray xabadkii koobaad ayaan kasoo saaray masha Allah calayk soo qurux badan yahay een saxanka aan ku sameynayna waa saxanka buskudka oo ofanka uma baahanid ee weel gooni ah inaad raadisid ama saxanka pizzaha ee weel yani sabab gooni ma jirta shay gooni ah oo aad tagrayso meesha aad ku sameysan kartaa talabaad burka kuma sameynin yani inaan fidiyo kal ku fidiyo ee la gacan ku fidiyo kaliya gacanteeda masha Allah tabarakallah waa ujeedin sida uu jijid ma qurux badan yahay weli waa aad kulushaa markii isla markii ayaan hore ka jijaray marka xooga yara qabowda fiican in la jirjaro ee maada marka aad jirjaraysid dadan degdeg ku qabin masha Allah een waxa ay heeto meesha maqaayad maan saaxiibyaal oo jeedino saxana lagu sii gurtay iyalku hore ka sii kala dafaayeen masha Allah masha Allah marka kaasa saxankaaga dhac ku siiso ya chickenkaaga dhinac ka saaro jibsigaaga ku tuuro een hada jacayshaan pizza ka badan kaligiis masha Allah tabaarakallah pizza inisa soo noogu soo baxay sisuna noogu qurux badan yahay masha Allah een fiidiyowga ma sameynin in aan asagoo dhameystiran idin soo sameeyo aad iyo aad idin kaga raali gelinaa asxaabtayda qaaliga insha Allah een kan labaad ayaan idin kugu soo sameyn doonaa hadii codsigiin oo bato insha Allah asagoo dhameystiran sidii burki aan u qasay sidii aan u fiidiyay iyo markii aan marinayay oo aan hagaajinayay pizza ha korkiisa qudaarta iyo qamada ku sharaxay إن شاء الله قد عليها إن كل سعود سيدونا دولا يكرا النقطة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هذه أنا وعصبتها واتي وحواي وانو لجوكتي هذه هاد بعض ما تصدق سود وين إن أمر كلا هذه هذا نرجوكنا سبسكرايب إن شاء الله مقال كنا دي أكو عجيبية سياد وهاش مقال كلا بعد أصوص سعود إن شاء الله سبسكرايب وفري أنا جح كينا أيو قيم كي هاي قارين كي هاي هذه هذا نمها تنتين قبل كنا فرصة ولا سعود مقال إن شاء الله حلو وبالله توفيق